xanuunka COVID-19 oo ka jira guud ahaan gobollada Soomaaliya ayaa waxaa isa soo taraya dadka uu soo ridanayo xanuunkan dunida mar labaad ku soo laba kacleeyey. Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa shaacisay dad laga helay cudurkan oo ku kala sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dhinaca kale ay sheegtay wasaaraddu inay jiraan dad laga helay calaamadaha xanuunka coronavirus islamarkaana ay u geeriyoodeen. Ilaa iyo 24 kiis ayaa laga helay 7 ka mid ah waa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Galmudug. Dad kale oo baaritaano lagu wado ayaa ku jira, sida uu shaaciyey wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug. 48 saac la soo dhaafay 82 qof oo la baaray, 24 qof oo ka mid ah ayaa laga helay oo positive noqotay. Gaalkacyo, Gurceel iyo Dhuusamareeba ay dadkaas kala yihiin. Cudurku marka halistaas ayuu deegaanka ku hayaa ballaaran. Runtii kiisas cusub ayaa la jiifiyey saacadii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo iyo Cadaado. Halkan Dhuusamareeba joogno, kiis suspect ah oo calaamadihii lagu arkay oo lasoo qaado la keenay ayaa dhintay muddo yar ka hor, ayaa meesha ku dhintay oo weli qof dhalinyaro ah. Waxaan rabnaa inaan arrintan run u qaadano, aan dhab u qaadano, oo aan dhammaanteen ka taxadirno sidaan annaguna badqabkeena uga shaqeyn lahayn, bulshada badqabkeedana uga shaqeyn lahayn. Sidaas la mid ah dadka positiveka noqday saacadii lasoo dhaafay waxaa ku jiray shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo ilaa 7 qof oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ahu ay positive noqdeen. Waa dareemi kartaan marka culayska uu leeyahay faafitaanka cudurkan inuu si xooli ku socdo waa la dareemi karaa. Waxaan rabnaa inaan ka codsano wasaaradda waxbarashada in iskuulaadka la fasaxo, in goobaha shaqada wasaaradaha shaqaalaha hay-adaha ama shaqaalaha wasaaraduhu dhammaan la joojiyo labada isbuuca soo socota, guryaha in lagu shaqeeyo, inaan wada qaadano haddii la yiraahdo, si aan u yareyn u xakameyno bal tabarteen anagu ku tashanayna faafitaanka xooli ku socda ee cudurka uu ku faafaayo inaan xakameyno. Sidaas la mid ah waxaan ka codsanaynaa culimadiinka masaajidda iyo goobaha maaragtay madarasooyinka in ay qayb ka qaataan qudhoodu wacyigelinta qayb ka qaataan fariimaha wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa sheegay in dib loo furay xaruntii karantiilka ee magaalada Dhuusamareeb ay u howlgali doonto sidii hore. Waxaan rabaa marka inaan galabta aan halkan ka iclaamino in aan xaruntii dib u furayno, dib u howlgelinayno. Dadka Soomaaliyeed ee reer Galmudugna hadda kadib lagu daaweyn doono haddii la yiraahdo, sidii awalba diyaar ugu ahayd xilligii hore cudurku muxuu ahaa u dilaacay. Xarumihii kale laba xarun oo kalena waa diyaar, tan caawud waaqna haddii la yiraahdo mar way diyaar noqonaysaa. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Johar.